waxaan idin xaqiijinayaa dawladda federaalka Soomaaliya inaanay cadaw u ahayn deegaankan waqooyi galgaduud waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegayo la qufayo leey dawladdu waa idin ku soo duuleysaa oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin waas guud ee baashi sade waas maxamed ugaas احمد اوغاس فرح اوغاس عبد الله حلبانه غولها لبدا اقل ما هو اها غولها برلمانك سوماليا وزيركا وزيردا اوغو هري وزيركا ارمه غودها اي دولت غولدك غلمودو وزيردا كله ما خله يراها دولت غولدك غلمودو حلبانه دولت ما هو اها دولت غولدك غلمودو سراكيشا اغاسمياشا غود ولدا فدرالكا سراكيش عيدا ماذا محل هذا دمان قدومية هدق ماذا عبود واق يا دمان أو ياشا يا وحجرتك وحنا نقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي أوجاس يو ما حدا ماشي سكوت مت أنا وحنا نتكلم من دولة محوها سوماليا وحنا نقول إن محوها نبت جليو وحنا نقول إن مت محل هذا سلام يو محل هذا إنا محل هذا dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Cabud Waq ee maxaa la yiraahdaa muxuu ahaa oo kamid ah dowlad Galmudug waxyaalahii ma taqaanaa bariyahan dhacayay inaan soo gaarno inaanay ku aragno waxaan markii koowaad ka tacsiinayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada reerka ee maalintii hore dhacay tacsiis oo aan ka wadno dowladdi muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya dowlad goboleedkan gobol mudugna hadii waaba joogaan ayaga joogo iyo dhamaan intii ku dhaawacantay waxa la yahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo intaas waa intii hor dhaca ahayd uga soo insha Allah waa nimid anaga insha Allah maamulkii galmudugna waa yimid dowlad federaalkana waa timid waa iswarsan doonaa hadii la yiraahdo boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonaa maamulka degmada iyo odayaashar waa iswarsan doonaa hadii la yiraahdo waxaan idin xaqiijinayaa dowlada federaalka Soomaaliya inaanay cadaw u ahayn deegaankan waqooyi galgaduud waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegayo la qufayo leey dawladdu waa idin ku soo duuleysaa oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin insha Allah dawladdi oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkeena ka tirsanaydeen dawladdi muxuu ahaa aad ku sii abtirsanayseen wasiiradeedii xildhibaanadeedii odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yiraahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxa weeye inaan idinla qabsano wax alla wixii maxaa la yiraahdaa aad qabtaan inaad la qabsanaan rabaa ilaahay ka dhigo waa suursan dib baa suursan doonaa insha Allah wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa aad iyo aad waan wasatiin ugaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugaas maxamed ugaas axmed oo ah ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hubkii dhowaan u gacan galay mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya ugaaska ayaa 18kii bishan oo uu soo saaray war saxaafadeed waxa uu kaga hadlay hubkaasi u gacan galay beesha degda waqooyiga gobolka galgaduud waxana uu sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ugaaska ayaa waxa uu sheegay inaanan markii hore aynan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Galmudug aynan ka war haynin hubka sharci darrada ay soo galay xuduudda gobolka galgaduud uu la wadaago dawladda deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay ugaaska in dawladda federaalka Soomaaliya ay markii horeba ay gabtay mas'uuliyadii loo igmaday waxana uu sidoo kale uu sheegay in hubka sharci darrada uu ku soo qulqulo qayb ka mid ah Soomaaliya ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay iyadoo qatartaasi laga hortagayo in shacab abaabulan ay markaasi oo feejignaan dheeraad ah muujinaya ay ka hortageen hubkaasi sidoo kalena ciidamadii galbinaya ay la hadleen ciidamadii ayuuna sheegay inaysan u cadeynin hubkan balse iyagoo markaasi aan ka cabsi qaba in hubkaasi lagu waxyeelleeyo shacabka deegaanka ay go'aan qaateen ee ah in ay markaasi ay ka hortagaan hubkaasi waxa uu sheegay in ay dadaallo kala duwan ay bixiyeen yana dadka deegaanka sidoo kalena hubkaasi uu gacan galay waxana uu sheegay hubkaasi dad kale oo ganacsata oo qatar badan ku ah dadka deegaanka ay hubkaasi ay doonayeen in ay mariyaan ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in meeshii markaasi laga bogaadin lahaa shacabkaasi ay dawladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo markaasi la xiriirta in loo hanjabo dadka deegaanka sida uu sheegay war saxaafadeedka uu soo saaray ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu qornaa sida tan
sida lagu ogaahay kooxda bulan oo ka galacsatay hubka sharci darrada ayaana saanad ciidan oo kontraband soo gelisay wqooyiga galgaduud 16kii Julaay 2024 hubkaas oo ahaa mid aanan markaasii aan lagu wargelinin hoggaanka dhaqanka madaxda maamulada iyo guud ahaan dadka deegaanka ayaana qarka u saarnay in uu gacan to galo koox halis ah khatarna gelinaya amniga deegaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka si looga baaqsado halistaas ayuuna shacabka wqooyiga galgaduud oo mid markaas feejigan si dheeran la markaasii ugu hortagay isku daygaasi markaasii lagu taariibanayo hubka sharci darrada ciidamada amniga ee galbinaya hubkaasi waxay ku fashilmeen in ay shacabka qanciyaan walwalkay ka qabaan la soo dirsay waxana sidoo kale taasi bedelkeeda ugu jawaabeen jahwareerin iyo xasuuq aanan markaasii loo meeldeeyeen kaasi oo galaaftay nolosha 12 qofood halka ay markaasii ku dhaawacmeen 10 muwaadin dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo cadeysay hubkaasi waa sharci darro ayaa waxa hadana markaasii ayaan daraa in ay u guudisay shacabka baajiye qatartaasi iyadoo aanan markaasii waxba laga soo qaadin shacabka ay sida bahalnimada u xasuuqday iyadoo maanka markaasii lagu wadahayo in dhamaan beelaha Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin oo aysan jirin cid markaasii lagu sameeyin hubka dhigis taa bedelkeedana dawladdu ay markaasii hubaysay dhinacyo gaar ah hubka markaasii lagu soo taariibinayo galmudug waxa uu baal marsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ee la xiriira maamulka iyo xakamaynta hubka koortaga qulqulka hubka sharci darrada ah iyo koortaga markaasii dambiilayaasha abaabulan sida markaasii daraadeed waxa markaasii laga dalbanaya qodobadan soo socda dawladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah dawladda federaalka Soomaaliya u qaadato mas'uuliyadda shacabka ee markaasii ku xasuuqday deegaanka markaasii Shiilmadow degmada Caabud waaq 15 km u jira sida markaasii uu sheegay xasuuqaasi oo dhacay 15kii Julaay 2024 iyagoo difaacanaya amniga gudaha in dawladda galmudug ay qaadato doorkeeda ku aadan tirakoobka qasaaraha shacabkeeda ka soo gaaray dhinacyadan iyo sidoo kale in ay ku dhirrato talaabooyinka sharciga ee markaasii ku aboon faldambiyeedkii isugu jira taariibinta hubka sharci darrada ah iyo xasuuqa shacabka in baaris caalami ah lagu sameeyo dhacdadan maadaama dambiyada taariibinta hubka yihiin kuwa markaasii saameynayo amniga gobolka iyo dhaqaalaha adduunka ayna tahay mid markaasii ka gudubta xuduudda dalka waxaan ugu baaqayaa bulshada degan xuduudaha dalka inay ilaaliyaan amniga kana hortagaan falalka sharci darrada maadaama aysan wali dawladdu si buuxda ula wareegin mas'uuliyadda ilaalinta amniga xuduudaha dalka ayuuna sidoo kale yiri Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska markaasii beesha degta wqooyiga gobolka Galgaduud dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer waxa ay soo saareen warsaxafadeedyo ay kaga hadlayaan hubkaasi waxaana dawladdu ay cadeysay hubkaasi waa sharci darro dawladduna ay dhawaan ay markaasii dib ugu soo celin doonto gacanta dawladda waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.